أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. دمان شعبك الصوماليين ملو البوضافات دوني داد كجوكتان سودو واذا هل كانت نقل سعطان ودفاع قرن تيفي فضلا هدي أن نقول سبطان الله يجي فلو دهسي أن نقول يرقل سوش عن قرن الصومالي دوها إنو سودو واذا ما أنت وحان مرتين وزير كم دها وزير ردي دولدي كعانك وزير ردي عند عين ودني انت أها قرن كان أسو الشقيي أول صومالي أها لكن مركي وحي وسقضة أها فضرال كل السمييي ديغان أهان كنسو جيدو deegaanada Puntland laakiin wasiir Soomaaliyeed ah oo Soomaali oo dhan matalay aan Aadan Maxamed Cali Ilaahay umrigiisa dheereeyo dalkaana shaqo wanaagsan u soo qabtaa Martin oo ah waxaan rabnaa bal inaan ku bilowno dhagarqabe Xajjar oo ah taliyaha booliska Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo annaga hadaan nahay gurmad qaran iyo difaac qaran ahaan waxaan ku sababayna aan garan weyn mataqoonnimay ka tahay mafulinimay ka tahay maxaasinimay ka tahay malaaluush buu qaatay magaala wax u sheegtay ilaa iyo hadda waa fahmi la'aan hawaa ninka qaranka u garba duubayo kooxo qabiilaysan oo burcad ah oo dalka iyo dadkaba inay dibandaabiyeen rabo ayuu qarankii u garba duubayaa u xiraya taasoon annagu geeddeer iyo geed gaaban buu u fuulnay inaanan ogolaan waxaas ka hortan ninkii taliyaha booliska qaranka Soomaaliyeed ahaa ee amniga qaranka loo dhaariyay ee loo xilsaaray qarankii ayuu wuxuu u garba duubayaa oo u xirayaa kooxaha burcada oo dalka duulanka soo qaaday oo qabiilaysan waad arkaysan maanta khudbadii uu soo mataqaanaa shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu ku hadlayay inuu amar ku bixinayo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed inaysan ka hortagi karin kuwa daalimiinta ah ee duulanka ku soo qaaday dalka ee foster caterer naagta la yiraahdo ingiriiska iyo safaaradaha duulaanka dalkeena ku soo qaaday kuwa ay soo adeegsadeen inaan laga hortegin taasoo khatar ku ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan faraynaa hay'adaha amniga qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ninkan magacaabay, ninkan meesha uu u socdo iyo waxa uu wado waxaan fahmi karnaa ma aamusnay oo xishoonay, dul qaadanay, samirnay, wax walba samaynay. ninku waa uur wuxuu waa calasagaar waa isagoon caris rubin ninkani waa laaluush qaata ninkani wuxuu ceebeeyay deegaan ahaan dadka uu ka soo jeedo oo daraawiisha oo aan qaranimada Soomaaliya gorgorta ka geli jirin taariikhdii dalkan soo maray xilliyo adag ninkani wuxuu ceebeeyay darajada qaranka Soomaaliyeed u xilay generaalnimada ninkani wuxuu ceebeeyay mansabka qaranka Soomaaliyeed u hayo bal ilaahay baan idinku dhaariya ninka maanta qarankii Soomaaliyeed u garba duubayo fiqi oo dambiile ah oo dambiile qarana wax la aqbali karaa mu wax laga aamusi karaa ka aamusmin waxaan ka codsannaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inuu si degdeg ah xilka uga qaado xilkaasna u magacaaba taliyaha guud ee ciidamada booliska soomaaliyeed taliye farxan qaroole oo dalkan la jecel badan u hayo diiday habruucashadii qabiilka diiday ninjacleysi diiday laaluush qarankiisa u dhaartay ka dhabeeyay la haddana u taagan halayskiisu uu yahay darajada qaranka isiiyay qabiil ma siin laakiin kani waa fulay aan rag iyo rabiba aqoon qarankana ma sii matali karo ummadda Soomaaliya laga qabto waxaan ku soo dhawaynayaa gudoomiyaha guud ee gurmad qaran Ismaaciil barnaamijka sheergareey waxaan noo joogo marti culus ayaa nala joogto maanta insha Allah kaamiradu waa wareejin doonaa qodobka dani ayuuna ka hadli doonaa haduu ilaahay idmo oo hadda maanta soo gaaray magaalada Muqdisho dani oo soo gubay Boosaaso dani oo Puntland ku fashilmay dani oo runtii hadda maantayto imaanshaha degdeg ah ee Muqdisho ku yimid qorsho ugu hoos laaban insha Allah arintaas ayada waxa ka hadli doono adeerkay saaxiibkay qaaliga ah Aadan Maxamed Cali ex wasiirkii hore waxbarashada ahaan wasiirkii shaqadii shaqaalaha dawladdii kacaankii barakeysanaa ee Soomaaliyeed eena soo martay arrintan Maxamed Cali uu ka hadlay oo ah Xijaar ninkii la yiraahdo Taliye Xijaar maanta khudbadiisii waxay aad iyo aad u farxad gelisay adeeg ummadda Soomaaliyeed ma garan karno inay cabsi tahay ma garan karno inuu ugu talagalay dalka inuu majaxaabiyo ma garan karno waxa ka keenay hadallada runtii ku dheehan hanjabaada ee uu hanjabaayo
talayaashii asaga ka hooseeyay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed ee runtii u taagan amniga dalka. Arrintaas ayada amarka waxaa codsi naga ah. Waxaa la yidhi wax walba waxay leeyihiin ka hortaga muhiima ka daba tag waxba ma taraan. Dowladda Soomaaliya inay indhaha furto, taliyaha kolba farba u laaban hadal xun buu ku hadlay, sababtoo ah argagixisada oo bambooyinka gacanta ku wadato yaan lagu hortagin, yaan lala hadlin. Kuwa laamiga burburiyo, kuwa ummadda dhibaatada u soo jiido, kuwa hadduu Ilaahay ku roon yahay ee dowladnimada diidan, ee hadduu baadilku ku socdo hogaamiye kooxeedida ah ee adag ummadda Soomaaliyeed yaan lagu hortagin. Arrintaas ayada arrin runtii oo aan maantayto taliyaha ka filayni ma ahan. Kolba waxaa ku dhacay wixii ku dhacay ninkii dibi la dhihi jiray oo isaga caray TV-ga furan oo Ingiriis iska aaday hadda ka hor markii loo hanjibay. Xog hoose aan helnay ayaa waxaan helnay banaanbixii baadilka ahaa oo ilmihii derbijiifka ahaa oo shalay soo aruursaday fiqi oo soo istaagay sidii ay oo kale baraankan oo ka yara qayliyey ayaa ma arkin muxuu ahaa taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa booliiska way ka hortageen sida General Kaniif xafidahullah, jananka taliye ku-xigeenka guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyo General Farxaan Qaroole oo runtii diiday in magaalada Muqdisho rabshado iyo dhibaato laga geysto shacabka Soomaaliyeed in la dhibaateeyo ka hor yimid. Tii ayada ahayd isagoo ka duulay ayaa wuxuu yidhi wax laga hortagi karo iyo wax la dhihi karo iyo wax la sheegi karo iyo wax la diidi karo malahan buu yidhi. Arrintaas ayada waxa waaye waa arrin siyaasadeysan waaye. Ma garan karo ma xalana looga soo dhiibay, ma garan karo ma kooxdan xaraash qaran meel arrintan ay ka timid ma garan karno. Hata waxaan ognahay Xijaar inuu guri weyn oo dhowr dabaq ah haddeertaa dhismihiisa ugu socda magaalada Garoowe, ma dani buu iska iibinaya, dani oo rabo waxaan inay holaado. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo barnaamijkeenii. Anaa bilaa marka anaa wada soo dhaweynay, anaa hawshan soo dhaweynay. Kusoo hay, soo kusoo. Intaas waxaan kaga baxaynaa ninka la yiraahdo Xijaar. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiir hore xafidahullah, Ilaahay ha xafido, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, Aadan Maxamuud Cali wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha hore, wasiirkii hore waxbarashada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee kacaanka hadda Martino ah. Waxaan rabnaa xalay barnaamij aan ka hadalno ah ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ee dambiilaha ahaa ee boosaaso soo gubay, ninkii gacanku dhiiglaha ahaa ee dambiilaha ahaa ee boosaaso soo gubay ee imaamiyada masaajidda ku soo laayay, ee imaamiyada masaajidda ku soo laayay xamar ku soo wajahan, ayaa xamar caasimadii Muqdisho ku soo wajahan. Sababta uu ka soo doonayana lama yaqaano, bal waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirkii hore waxbarashada, wasiirkii hore shaqadii shaqaalaha dowladda kacaanka Soomaaliyeed Aadan Maxamuud Cali. Bal wasiir ku soo dhawow, maxay tahay safarka uu ku imaanayo gacanku dhiig la dari shirka jireed? Bismillaahi Raxmaani Raxiim, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa sharaf ii ah inaan kala soo qayb galo gurmad qaran iyo difaac qaran abaabulka ay hayaan iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed la wacyigelinayo, loo tilmaamayo cadowgooda, loo tilmaamayo xabiibkooda, loo tilmaamayo sibirta la dhigayo, miinada la daadinayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay sharaf yahay inaan maanta idinkala soo qayb galo oo ah sida la socotaan ninka la yiraahdo guddoomiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deri yaa wuxuu ku soo socdaa magaalada Xamar. Waad ogsoon tihiin wixii ka dhacay Puntland, wuxuu ku soo socdaa waaban joogaaba. Imaatinku uu yimi ula jeedadiisu waxa weeye kow inuu dab geliyo wixii boosaaso ka dhacay Puntland, wuxuu ka dhacay dhibaatadii ka dhacday oo maanta maalinka in badani isbitaal u jiibto, in badani aakhira u aaday, in badani jajaban tahay, in badani qaxday oo wax walba leh, guryo badan burbureen, khilaafkii taagan yahay shacbigii Puntland ku noolaa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa
oo dhibaato weyn u geystay wuxuu soo aaday Muqdisho. Muqdisho wuxuu u yimid waa iska garan karaa waxa weeye waa marathon dab buu wadaa, dab hulcaya buu wadaa, wuxuu doonayaa Muqdisho inuu geliyo. Dab inuu geliyo Muqdisho inuu gubo oo dhibaato u geysto tii u geystay Boosaaso oo mid la mid ah iyo mid ka daran inuu u geysto ayaa ulajadiisu tahay. Sababtu waxa weeye ummadda tan Soomaaliyeed gees ilaa gees waa ummad walaalo ah, waa ummad isku dana, waa ummad isku hadaf ah, waa ummad nabad iyo dhibba ka midaysan. Wuxuu doonayaa halkan khilaafaad jira inuu sii abuuro shacbigii wanaagsanaa oo mudaahiraadka ka hortegayay, shacbigii khilaafaadka diidan, shacbigii nabad doonnada ku jira oo maalin walbaba ka hadlaya ummaddu inay walaalowdo. Wuxuu doonayaa inuu marka isku diro oo fidmo dhexgeliyo oo ka shaqeysto ummaddaas dhibaato u geysto iyuu u yimi. Wax kaloo u yimi ma jirto, sahan buu soo diray, rag baa ka soo hormaray. Raggaasuna waxay ulajeedadu tahay inuu jawiga albaabada u furo u bislayo bay u baahan tahay. Cabdullaahiyow Cabdullaahi Diriyow waxaan ku leeyahay waxaad fashaba fashay wa in faataku, waxaa fashaba fashay wa in faataku, waxay u baahan tahay waad samaysay waxaa samayn karto. War isqabo isfarinay oo waxaad isku farinaysaa dhibaatadii Puntland ka dhacday caasimadda ha gelin, ummadda halka joogta ha abuurin oo khilaaf ha ku abuurin. Dadka halka jooga waxaan leeyahay war fidmo wale waan ogahay, oo dadka qaar kaysa dadba caadifiyad u hayay waaga hore oo laga yaabo qaarkood inay yiraahdaan nin hadduu meel gaaro adinkuna waxbaad helaysaan, annagaa ninkaasi derisa, annagaa isku magaalo ah, annagaa wax naga dhexeeyaan. Waxa weeye Soomaalidu waxay tiraahdaan nin ku dilay hoos kuuma jiido, nin ku dilay hoos kuuma jiido, raxmad ma laha, mabaadi' ma laha, iimaan ma laha, walaalnimo ma yaqaan, wadananimo ma yaqaan, xilka uu hayo ma garanayo, caqli ma laha. Waxay u baahan tahay arrintaa iyada inaad ka fogaataan, waxay u baahan tahay arrintaa iyada in laga fogaado yay u baahan tahay. Waxay kaloo u baahan tahay in aad garataan ninka kale muxuu yahay, waa mas weeye masna caloosha jeebka lama gashado. Waxay u baahan tahay arrinta iyada inaad u garataan sida ay tahay iyo sida aan idinku sheegay ay tahay. War ka waanow waxaa tahay ummad dhan magaca dadka ku cayaari mayso, magaca dadkaas waxaa ku fashay waa ku fashay. Waxay u baahan tahay ummaddaas magacayagii meel walba magacii reer Puntland oo xorriyadda ka soo shaqeeyey oo dad qiimo leh ahaa baanta baalika aad meel gees ilaa gees shanka laga haystaa. Sababta waxa weeye adiga meel walba buraash baad marisay, meel walba waxaad ku daadisay kaadi iyo xaar iyo baasaq iyo subcad xumo baad meel walba ku daadisay. Taasu markaa waxay noqotay midda maanta maalinka dhibaatadeedii ay marayso meesha ay lagaga sheekayso makhaayad kasta iyo baar kasta iyo xaafad walba lagaga sheekayso ummadda Soomaaliyeed kada fidnada, kada xumaanta, kada waxaad fashaba waa fashay. Waxaan ku leeyahay isqabo, cuhri waad maraysaa, waxaad geysatay waad geysatay. Waxaan leeyahay ka tanaasul waxyaalaha aad maalin walbaba aad haddu meel la taagan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiir aadan Maxamed Cali, maasha allah, ilaahay cimrigiisa noo dheereeyo. Waa hanti qaran, waa hambadii ummadda Soomaaliyeed usoo hartay, ilaahay cimrigiisa dheereeyaan leenahay. Halkan wuxuu uga digay Saciid Cabdullaahi Daniel ama Saciid Dani buu u digay. Saciid Dani digniinta u siiyey waxaa la dhagaleeru duleelo dagaalaabu duleelo Saciid degihiisa waa dhagaleeru duleelo laabuma duleesho, laakiin waa wadayna madax muuqday madi saawir minda lagaba samro. Shacbiga Soomaaliyeed ee Boosaaso haddaad soo cuntay oo soo qarxisay oo soo dishay oo ibaamyada soo laysay
ورما مساجد مقدشة رطاينا حرت ورما مقدشة رطاينا دباتك الجيز ور مع القدم يشوف وسياسي السر أريمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت ما شاء الله سوي الكوري ما جاد روا عكاي طبعا بيجا روا السعودية هني الدنيا عقوق ليجلي ما جاد يمين كويل واقرتي وورك وقدم بي صدح الموت بعد ما طيء الطايل أربعة وام قرا صدح الوام علي صدح تونا وداوة بيعالي كون ركض كسر الله بتو موت عن قرحين بيعلى واقرتي داوة أيام درا كتاعن ماشي لحد هوي أم فدرال وهاي على جيل لي فلان فلان نبكي حبط كود على هالجيش الله عر واقر أو داوة لقواي اسبتال ملحن داوة بنتاجو ملحن بانديج بالقواي بانديج بالقواي سكدا وخله وانا وشغي انو لهذا اللي يدي المركي دادكو دعوة عمي عيالكي ود بيش جيجي حتى باو ايان كوعة شاسو احساس الاهين بالي انك دعوة عسكري هاي جيجي المرش الله وكبر ايان كوعة ايان كو قرابة احساس الاهين وانك سو دعوة عين اسكري خلق دعوة أسكري يو أسيو ناو عمي بولي ياكو قرابة داني تلفوني دري نوكي لتو إلم هو إلم هو كويكي ميد منو إستيقى الله شغا يستوال حبتو تبارا قول أمرك بره هنشو يمجز بها قلن قلن مهيقة مهيقة قلن مهيقة مركا أيان درادة تايو حوي نوكا نوع عاسا اللي حقوه ومدان ومدان هدا ومدان مقالات أنا عاصم الدجوك تو إلهي أبر واقعي وإني ما دام كجر تو وهدا أنا ما أنتي تو يعني ودا وش تكتي سو دوينتس سوكوب سوكوب هاي سوكوب تا نيجاس مقالات يبغى شخص يبغى يقعد كم أيو مش اللي على قال كايو الناس كتجمع كل شيء يوم مرتكوي يا مرتكوي بكرة وكوي يا كوسو سيفيان ماركا waxa ku soo koobaya dadka xamar degan ee Soomaaliyeed ee sharaf tale ee magaalada saaq quruxda badan ee dhaqaalaha badan ee dhulka qaaliga yahay ee amaan kale joogta ee hooyadii Soomaalida ee wadnihii Soomaaliya waxa uu sheegaya ninka 10 aad ka baray kartan ma yaalo waa in lagu mudaharaada in la xiraayahay airport markuu yimid in la xiraayahay hadii doon xoog leeyahay in la toogto wali baa ma galo سيفيان marka anuu taasan kaga baxay Allah ya Isa aniga marka kalmadeen baan baaqay telefoonkayga way kalmadeen baan baaq diray aniga hadna dir aan annu wad diray suuq xidid aad iyo aad ma hasantahay aad iyo aad ma hasantiin waxaan ku baaqayna anagoo ka wakiil ah shacabiga magaalada Muqdisho ku sugan dadka wadanka lixjalada u haya kamida waxaan ku baaqayna inaan ka hortagno hagardaamada iyo dhagarta oo wada gacan ku dhigla Saciid Dani oo arurti boosaasay imsaajidii soo burburiyay dadkii soo laayay fidnada waxa marada macsan yahay inaan ka hortagno waxaan ugu baaqaynaa qurba joogta iyo qaran joogta iyo shacabiga magaalada Muqdisho degan in banaanbax looga soo horjeedo gacan ku dhigla Saciid Dani aan ma taqaan la isku soo baxo waxaan maraynaa wadadii sharciga hay'adda dimuqraadiyadda ay nasiinaysay oo ah in aan wargelin hay'adaha amniga una sheegno inaan banaanbax salmi ah oo ugu barardiiqayno shacabigii lagu xasuuqay magaalada boosaaso imaamiyadi sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan hay'adaha amniga wargelino warqadna ka soo qaadano oo wada sharci aan marno taryaasha ciidamadan wargelin doonaa qurba joogta waxa la kaga baahan yahay inaad si degdeg ah noo soo garbisaagtaan oo aad barnaamijaha naga qayb qaadataan gudoomiye ku soo ama santay waxaan rabaa shacabka Muqdisho degan dad wanaagsan way runtii dawladnimadana jecel qaranimadana garab taagan mar walbana korkoodan baa lagu dagaalamaa hantidoodii baa meesh ku baabado caruurtoodii baa meesh ku dhimato xaqiiqdii waa nasiib darro waxa intaas oo dhan dhibaatada shacabku soo jiiday siyaasad xume oo wakiil ka dhigteen oo mitelaad ahaan siyaasad xume oo haduu Ilaahay ku rooyo aad iyo aad u hanyar waxaan aad iyo aad ugu xumahay kuwa maanta qaar wasiirada sheegto
oo maanta airport-kaas dani u tagay oo soo dhaweeyay dani maalinku bay dhaw imaanay airport-ku wuxuu noo jiray anaka wax ka yar 500 mitir buu noo jiray fadhigu uma aanan kicin hoolkii xafladii buu soo galay dad badan baa u istaagay dad qaar waa u istaageen umada Soomaaliyeed inteeda badan oo wax garadkaana fadhigii bay ku nagaaday sababtoo ah wax sharaf iyo qiimo maanta loo yeelo ma aha qofka man sharafa nafsu fa huwa sharif ninka nin sharaf leh ma aha nin saddexdii sano ee Puntland joogay kala qiibiyay kala qoqobay dadkeeda laayay barakiciyay ciidamadii hadduu Ilaahay ku roon yahay qabyaalad dadkii asaga qarameeyay inuu u roonaado beesha jifada hoose oo dhaqan ahaan asaga dhaqan ahaan ka tirsan ee dhalasho aan la wadaagin beesha hoose ee baha dhulbaante keliya umbuu dadka yaqaana qof kale oo bani aadam ah uu yaqaan haba yaraatee malah umadii reer baragii buu kala qeybiyey dagaal buu horseeday deegaankii buu resourceskii iyo wixii ayaga ay lahaayeen buu boobay wax maantayto dadkaas u haray haba yaraatee ma jirto wuu kala qeybiyey gobol gobol degmo degmo tuulo tuulo ayuu u kala xirxiray marka ninka noocaas ah oo maantayto Puntland-di aad ogeydeen 40 km ciidamada jabhadii SNM-ta ay u fadhido oo aan waxba ka qaban karin ayaa maanta horta runtii magaalada Muqdisho yimid marka waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan siyaasi qabla malihidin siyaasiyiintiin waa hunguri dad ma ahan aad bay u liitaan waa dad liito waay magacii waxay ka howlgalaan asaga u bixiyay badbaado qaran hadda kor asaga u bixiyay magacii asaga ahaa ayay ma arkin muxuu ahaa ay maantayto mar walba ay la taagan yihiin oo badbaado qaran baan nahay asaga u bixiyay maantana marka magac kale rabaa inuu u bixiyo daraadna wala dagaalsanaa waa ninkii yiri waay wax midow murashixiin la yiraahdo ma aqaan bil maantana ee la boorkay ugu tagay dhamaantood ayagoo ma arkin muxuu ahaa barnaamij ugu baaqay gudubi waxaan rabaa mudan aan ugu baaqo Soomaaliyeed xamar degan shacabka Soomaaliyeed ee caafimaadka qabo ee qiimaha leh dani in lagu banaan baxo insha Allahu ta'ala banaan bax salmi ah oo nabadaysan sababtoo ah waa inaan u arnaa caruurtii lagu xasuuqay boosaaso ilmihii yar yaraa culimada diinkii boosaaso ku soo xasuuqay inaan uga aarno oo aan u mudaharaadno oo aan weynayno maantayto oo dhagax tuur hadduu Ilaahay ku raayo in lagu sameeyo ayaa nagu waajib waxa kale oo yimid gacan ku dhiglihii kale ee dilaaga caanka ah madoobana soo degay ma yimid 750 qof oo Soomaaliya qabo 750 qof 72 qof oo Soomaali aan gacantiisa ku dirayba maanta kuwii damir laawayaasha soo dhaweeyay waxaan ku baaqayaa shacabiga magaalada Muqdisho inaad la soo xiriirtaan gurmad qaran iyo difaac qaran u diyaar garowdaan banaanbax salmi ah oo laga soo horjeedo daalimiinta gacan ku dhiglayaasha masaajidda Ilaahay gubay culimada soo laayay salaadiinta soo laayay ee magaalada Muqdisho yimid inaynu ka hortagna waxaan sidoo kale ugu baaqayaa shacabiga magaalada Muqdisho ku dhaqan ee qaxootiga ku ah gobolada Jubbooyinka laga soo barakiciyay ee kuwa carwada degan kuwa kaamweyd oo degan kuwa magaalada degan oo dhan soo baxa annaga markaan warqadii soo helno ee barnaamijaha aan ku codsanaynay aynu soo helno ayaan idin wargelin doonaa saacadda ay dhacayso meesha ay ka dhacayso xaq baynu u leenahay inaan barnaamijaha sameyno barnaamijahaas waa baroor diiq iyo digitaan aan kaga digayna labada gacan ku dhigla ee dambiilayaasha labada gacan ku dhigla ee dambiilayaasha ee Soomaali baabiyay ee maanta doonaya inay xamar gubaan inaynu ka hortagnaa rabaa Soomaaliya ka qurba joogay ka qaran joogu ka dalka annaga iskale gacan ku dhigla daalim oo Kenyaati wataana ma haysan karo ninkii imaamka soo dilay oo Baytullaahi soo gubay baa maanta boqti joogay Ilaahay oo caradiisa Ilaahay carada aad carada Ilaahay oo han dartii hanoo cadaabin Ilaahay dartii masiibaha noogu ridin Ilaahay oo annagu maanaan dilin magaalada kumaanaan soo dhaweyn dambiilo weey 25 sano ninkii masaajidka muadimka ka ahaa ninkii dilay weey tafsiirka akhrinayay caalimkii guriga Ilaahay joogay ninkii dilay weey Ilaahay oo caradiis Ilaahay oo Ilaahay oo isan hanoo aan qaabin dartii umadana haa u aan qaabin shacabiga Muqdisho oo kaca caruurtii nin u qaxiyo rabaa ninkii boosaaso soo gubay xamar ma deenayay aynu ka hortagnaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh een dawladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan codsi u diro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed ahna taliyaha guud ciidamada qalabka sida general Xijaar hadalka maanta uu yiri hadal wanaagsan ma ahan waxaan codsanaynaa sidoo ugu dhaqsiyaha badan in talaabo sharci ah laga qaado insha Allahu ta'ala sababtoo ah wuxuu farxad geliyay cadawga umada Soomaaliyeed generalku wuxuu rabaa inuu gacmaha ka xiro saraakiisha ciidanka ee amnigan argagixisada hortaagneed buu rabaa inuu garabo dub u xiro taas ayadana
wax yani muxuu aha dastuuriya maahan arin loo dul qaadan kara maahan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa in isbeddel muuqdo oo degdeg ah uu ku sameeyaa laamaha amniga qaranka Soomaaliyeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum.